madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyadoo uu dhowaan geeriyooday Allaha naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Togdheer waxaanay u dhignayd wareegtaydii madaxweynaha Soomaaliland sidani markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkaasi markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in Maxamed Diiriye Xayd Nuur laga bilaabo taariikhda maanta 22-ka bisha 6-aad sanadka 2020-ka uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd waxa uu hore uga soo noqday guddoomiye ku xigeen gobolkaasi Togdheer waxaanu hadda ka mid ahaa mas-uuliyiinta guddida qadaraasida qaranka ee Soomaaliland waa bade saabka cusub ee gobolkaasi Togdheer Maxamed Diiriye Xayd waxaana warqadaasi qoraalka ayd ee maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku saxiixna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Xamse Jaame Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho Abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC